xildhibaankii ugu horeeyay ayaa dhameeyay ee xildhibaan Nuruddin ee waxa way arkay waa baaq baaq nabadeed baan dureynaa waxaan leenahay arintaas waxa wayan si nabadeed odotinimo leh in lagu xaliyo ee dadkaas waa dad walaal ah wada dhashay dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho arintaasu walaalayaal way daba dheeraatay ilaahay ha laga cabsoodo arintaas la joojiyo bil rabadaan baa soo gelaysa dhiiggaa daadanaya ha la joojiyo maalaayacniga ku daadanaya arrinkaygu waa baaq waa baaq waa nabad waa nabad nabad baa naas la nuuga leh السلام عليكم ورحمة الله